madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biix cabdi ayaa tegay xarunta dugsiga hoyga ah ee dan iyo duco ee deegaanka dacar buruq halkaasoo madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland uu xadhigga ka jaray dugsi farsamada gacanta lagu baranayo oo lagu soo kordhiyey dugsiga boordhanka ah ee dan iyo duco waxaanu madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland ka qayb galay munaasabad lagu furayey dugsigan cusub ee lasoo kordhiyey oo kulmisay madax iyo mas-uuliyiin guddoomiyaha guddida dan iyo duco muuse xirsi abakor muuse dalab iyo xubno ku hadlayay magacyada deegaanka iyo guddida deegaankaas ayaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey madasha horta madaxweynow maalintii iskuulka la dhexdhigayay ee ugu horreysay qoladii dhagaxa dhigtay baad ahay maalintii la furay ee madaxweynihii loo yeedhay siinaayo uu madaxweynaha ka ahaana iyadana ka mid baad ahay dadkii ka hadlayna waad ka mid ahay maanta oo farsamadii gacanta kan iyo kii dubrood ba laga dhisay oo ay dhammaadeen iyo haddii muxuunkeedu yahay ay dhammaadeen maantana iyagana waa adigan adigu ka midka ah kana talinaya xadhigana ka jaraya waa nasiib wanaag intaasoo dhammi annaguna kuuma naanimano run ahaan kumaanaan wareerino waxa u qabo maanaan kuulano maa diidin runtii kuulama nimanba marka runta lagu hadlo imikaanu kuula dhimi wixii imika ka dambeeyay warka xisaabtamayna waxaad tartay iyo waxaad yeeshaba meesha 280 inan baa ka baxay qudradda ilaahay 16 bii bay noqdeen 3 goor weeyaan 256 waxay noqdeen baas baan igu badan yahay ana moodina inay tahay reer berberee waa somalilan oo dhan madaxweynaha jamhuuriyadda somalilanna isagoo safar dheer oo shaqo soo galo qarankii oo dhan soo kormeeray buu ku khatibay maanta dan iyo duco safarkiisa marka waxaad arkaysaa inay suma bikhayru khutibo tahayo khayr buu ku gabagabeeyey gobolladii uu maray oo dhan oodweyne burco saraar iyo xalayo laascaalood ahayd afartaa gobol uu maray afartii gobolba roob baa ka daayay marka waxay ku tusaysaa raxmadii ilaahay madaxweynuhu soo raaciyey horta waxaan kaaga mahadnaqayaa aqbalka aada naga aqbashay inaad halkan noogu timaado oo aad xadhigga nooga jirtay iskuulka farsamada gacanta waa laba iskuuloo farsamo gacmood iyo laba iskuuloo dugsi sare ah dubur sheekh iyo dabeel weyne oo degmada madheera ilaahay baa mahadaa leh inagu sibay in maanta ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba u dheereeye muuse waxa uu ka qabtay degmada iyo aqoonta uu ku soo kordhiyey iyo taariikhda uu u dhigay waxa uu bilaabay iyadoo aanay degmadu lahayn wax sekondariya maantana waxa uu xarigga doonaya in laga jaro oo uu ku dhigay dugsigii farsamada gacanta mudane madaxweyne farxad weyn bay noo tahay inaad runtii maanta noogu timaado dugsiga hoyga ee dabeel weyne kana mid ah runtii dugsiyada hoyga ee dan iyo duco oo maanta aynu joogno hooyaan kuxdiisa waxa weeyaan dabeel weyne la dhaho dal ahaan iyo dad ahaan iyo degaan ahaanba waa laga faa'iiday intii waxbarashadoodu socotay sanad qura kamay dhicin ama kamay hoyseynin derajada loo yaqaano eeda ay ardaydu ku baasaan waxa ka baxay maa ka baxay iyo shan iyo lixdan ayaa ku baasay derajada e waxa ku baxay derajada ka hooseysa ama bida 15 ayaa ku baxay waxay magac iyo muuqba usoo jiideen oo u yihiin waxbarashada dalkeena sagal cuul ayaa cadcee soo baxday cimilo roobeedka cirkoo hooray daruurahoo curtay mayigoo caadoobay caafimaadka beesha oo dhammaan nabad caweynaysa casarqabadka guduudaha calaydhii wata ceeriyada buuxa cosob hawre caleen soo baxday cawska doogaabay calcalyada xareedda iyo jidhaanbalida ceegaagta raxa ciyaya shibiraha codkoodii hadlay iyo ciidda barakaysan madaxweyne caynaanka u qabtay oo ciir tira u kacay buul
مدعينها جمهورية الصومالي لأن مدني مسبيح عبدي أي بقادية دالة وحق أولكا قد دادن يدعو أي ديغان ندن كهير قليين أي دين عهرو مركب بلشدة كتع اللقاء دان يدعو آدي أدبالو مهدي قد دا سوحاها قبطي وحوانا سنواي قبطين تاريخ وعنا ويريهين انتي بنا أدبو باهنا انتي قوانا سنين دو آي دان يرضا وحلبرو وي أساس كودغين آدي أدبالو بقادرين إلهي بانا كاوال مرينة واحد رجيننا تذكر عمر بوليه هاي ود بوليه هاي داء بوليه هاي تبارو يا شاه إن إلهي الدعاية دان يدعوك علي كما كتن بيانا أي ساو سيوادان هوشو دي وانا هوشو قضايا شاي نقرر عين أجروا كتنا أبالو كتنا دلك محلبان رأي إلغو طوعية بريتا يقرأ أبالك اسوه دلك ينو تران مركا هاتي دان يدعوتها هاتي ميل كنوتها ميل أردي لغو هايو او حلوق ترايو مير ولبا واجبانا غسار الحكومة دهان يدور دهان ايه داني ما اهان با مركا دادان لوو دي لقرب تاقنا كل بواحد تبسوه تهايو ووو دي قرب تاقنا مدنا وحالا يدان يدو عودي هادي ارضي دي مركا مامور يستان ايه مرانا نقطي ديدوكو مامور ايو وضي يدي الاني كلام يسكو دون ماي هادي شان يتوان قولي بي نقطين لابو قولي الاراد دا ايه كانكتين حاجوا يالو دي بيها يالكا قرسي كرايا خوشا سيوا تسيح هاي نسان انت عيد المين اللي هلاني إلهي عمره يقر حد إليه عباد كلاه كوبا ديو انت أجرتي يو احترم بضاد إلهي يران تادي